assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan mar kale ku soo dhawaada barnaamijka diiradda s t n toddobaadkan idinka imaanaya deegaanka dhadhaab xeryaha qaxootiga dhadhaab barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu waa maxamed baaruud xuseen waxaana ku eegaynaa tan iyo intay dowladdu ku soo rogtay xayiraad dhanka isku socodka iyo bandowga uu sababay xanuunka covid 19 ama corona ayaa saameyn ballaaran oo dhanka dhaqaalaha waxaa ka dhashay guud ahaanba dalka gaaran xeryaha qaxootiga waa qodobka aan barnaamijka diiradda ku eegayno isla markaana waxaan ugu kurgelaynaa guud ahaan dhaqaalaha qaybihiisa kala duwan hadday ahaan lahayd dhanka gaadiidka isku socodka dukaamada qudaarta iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga saddexda xaro isku furnaa jireen hadda bandowga guud ee dalka kenya oo la sameeyey annaga waxaa nooga daran xirnaasha ay kala xiranyihin xeryaha qaxootiga gaari gacan laan ahay shaqo kuma haysano xagar dheer marka hore wax baan ku haysanay hadda tagsi baa naga qabsaday xamaali waxaa laga yaabaa laba sac magaalada waxay furantaa laba sac ama saddex sac markii saa loosoo galo haddii la dhaho marka waa tobankii galabnimo waa bandow haddii la dhaho magaaladiina macnaha oo ciid barra iska jira oo shaqola'aan ay ka jirto barnaamijka daawadayaal intuu socda waxaad kaga bogan doontaan waraysiyo codad iyo aragtiyada bulshada qaybahooda kala duwan kuwaas oo ku cabiraya dareenkooda ku aadan xanuunka koronaha iyo xayiraadda dowladda dhanka socdaalka isku socodka dadweynaha iyo guud ahaan saamaynta arrintaasi ka dhalatay bandowgu dadka aad buu u saameeyey xagga dhaqaalaha xagga isu socodka dhan walba markii la fiiriyo dadku aad buu u saameeyey bandowgu dhanka dhaqaalaha kale aa ku warrayna sidee u saameeyey wuxuu saameeyey dhaqaalihii maadaama uusan dhaqaaluhu dadku isu socodka iyo dhaqaaluhu way ku xidhan yahay marka haddii badeecadii soo geli lahayd la waayey tii bixi lahayd la waayey te meeshaasi waad arkaysaa inay dhaqaaluhu uusan fiicnayn adiga wax caqabadood kala kulantay ma jira xanuun koronaha intuu jira aad iyo aad waan kala kulmay anu waxaan gaadhay dhobley waan ka imid markaan imidna waxaan galay karantiil waxaan galay 15 beri marka sidee lagu karantiilay maxaa karantiilku u gashay yaa ku geliyay sidee ahayd xaaladda karantiilka laftooda xaaladda karantiilku kolley mid aan aniga laftaydu maadaama xanuunada la sheegahay aan ka qayb qaatayna way ahayd mid dad ma garanaysa ay meesha ay ka shaqeeyaanna way ahayd marka ma adiga ma iska shakaysnayd xanuun baad qabtay ma uun dadaal baa saa loo sheegay maya waxaan qabay ma jirin laakiin maadaama dee la soo dhejiyey oo dadkii ma garanaysa loo iclaamiyey in qofku hadduu meel kale ka yimaado uusan neerkiisa tegi karin uusan ma garanaysa uusan laga yaabo inuu ma garanaysa hawo kale uu soo qaatay sidaa darteed waa inaan xarumaha caafimaadka iyo habkii la dejiyey inaan la xidhinay noqotay marka karantiilka goobaha karantiilka dad baa fikrad qaldan ka aaminsan bal noo sheeg goobaha karantiilka waa goobo noocee wallaahi goobaha karantiilku xilligaan galay annaga waxaan ahayn dadkii koowaad dadkii fayskii labaad lagu bilaabay baan ahayn goobaha karantiilka dadka lagu kantiira khaas ahaan goobaha xagar dheer oo kale xagga nidaam ahaan dee maadaama dad bilow markaa ahayn barnaamijku bilow ahaa barnaamij fiican oo isku dubadhacsan muusan ahayn barnaamij saxa muusan ahayn laakiin dama sheegi karo dadkan dambe si loo qaabili doono laakiin barnaamijkaas horeen meesha annagu aan ku jiray ma garanaysa barnaamij oo isku qaab ma garanaysa isku hagaagsan ma ahayn waan gartay hadda shalay dowladdu waxay ku dartay 30 beri oo dheeraada saacadihiina dib baa u yara dhigto 3 saac ilaa iyo 12 saac habeenimaa laga dhigay sideed u aragtaa isbedelkaas isbedelka dowladdu ay ku dartay ma garanaysa bandowga lasoo kordhiyey bandowgaasi wallahi waxaan filaynaa annaga in bandowga hadda nalaga qaaday maadaama hadda wax xanuun oo fara badan oo kiisa uu jira uusan jirin annaga haddaan nahay dhadhaab wax kiisoo ma garanaysaa dhib oon qabno ama gaadidaba baranfays wax dhib oon qabno ma jirto marka waxaan filaynaa dowladda anadu inay naga qaadi doonto karantiilka oo ma garanaysaa habka dhaqaalaha anagu uu soo noqon doono aan ma garanaysaa maadaama dadkan meesha degan dad iska hooseeya ay yihiin oo xero qaxooti ay tahay meeshu laakiin haddii dowladdu hadday ku dartay saameyn badan baa nagu yeelan doonaa ilaa iyo laba county baa laga qaaday xayiraadda sida kwale iyo county kale oo la sheegay xanuunku inuu soo yaraada halka la sii adkeeyey gelitaanka mandera nairobi iyo mombasa hay-ada laftaa sidoo aragtaa waxaan u arkaa middaasi inay tahay arrin aan ma garanaysa ay barnaamij saxaan loo marin waxa weeye hal cududda ka naafaysan habeenkii markuu geela fadhiyo oo subaxdii calaf doonto way ciil qabtaa cudurkaana rabbi raxmaan kaabaa keenay in magaalooyinkii kenya ee lagu noolaa loo kala dolandooli jiray la kala xiro anigu waxay ila tahay dadka meel baa looga dhacay bandowga hadda uu kordhiyey madaxweynaha kenyati mungai
ما هي نو كرنيو انو دد كفرا كا قاداي هي و هو الله كانينا ما يمادان انت ساني كو بورنا يا خيار شرفت لي بقاله بندوق يو قلناهم بقاله بو دمه بقاله و هو وين بو دمه ددكو ان بل ان لام بو كريداي با نيتي لا هي وي مورال دلعد نيتي بابا ددك كم مورال دلعد وي كي حق وي مانا حق وي مانا حق ودلن دلهي ميلون بو كخيرن يا وا كودودا كي هاد قعلاي و لا سو ديري اسغا كل ديبكيسنا وا قباي وا ميل با لو خوريامي كي كليتنا هاد ميلو اوفا فام مالي بري وا سو كل هاميس كي الابتن سو بخيا وانا كعليا شيد لغا سو غليا مالي المي انو حمالين غرامداي تاغاي مان ول بغرامدا لغا رونه بوكتي لغا غلنيا المي هادو وخبرشو واي حقيبو فريستا المي وخبرشو ما هيستو oolmaha wax barashadan ku celcelinay inaad wax barashada ay waayeen garoonka inaad tagin la yiri oo anaga baan raali ka nahay garoonka inay naga tagin ya arurti way naga rafaadsan tahay anaga hadaan waalidkiinahay waan moral jabnay niyadii baan ka dhimanay ilmiga waa bari la xirayo la leey xabsiga kasoo daaya ilmiga waa bari la garaacayo anaga hadaan oran guriga aad baxdo maanta aad bal fiidka ku yar fiidsa inaad xogay 200 oo ilmahaad wax u soo taay ku soo baxaan waa lagu soo gaagistaagay rigta lagaaga lagama hadlinay marka waan rafaadsanahay jid noo furan male jid naga bax male waxaan codsanayna dawladda Kenya waxaan ka codsanayna in bandowga naga qaado awalba waan xamaalanaynay ilmaha naga naga wax maalaynay Nairobi baan wax u dirsanaynay Garissa baan wax u dirsanaynay waxaan aanu ilmaha ku biilanaynay nabadgelyadana aan ku haysano oo ilmaha naga dhahada ka hor dhibaato ma aan qabin hada laakiin dib badan baan qabnaa waay askarti magaalada lagu soo daayay askarti magaalada lagu soo daayay ruuxi dhaqaaqo qabtaa la yiri dadkiina waa kan wax barasho ma haysto guriga wax barasho uguma fadhinay ilmaha markuu wax baranayo la isma arkayn een maxaa qutliyoonkiisa ka dhigtaa iyo maxaa wax barashisa ku bixisa umbaanahay kan iyo intii bandow la soo rogay dhaqaalihiin maxaa iska bedelay dhaqaalaba ma hayno waxaan haynaba male aruuraha qaar baa tuuga wada noqday guriga u dhacay dadkii dan yar tahay aan xamaalin karin oo dhan kulli carruurtoodu u tuugay noqdeen habeen kasta guriga baa loo dhaca ninkii business yar lagu ogeeyay baa la dhaca waxa lagu dhacayna waa gaajada imaatay oo deedanti baa keenta meel wax ka baxayaan male meel wax ka soconayaan male waxa weey dadkii inuu isqashu taagay raashinka akaar laga bixinayo waxa uu naga gaadhba male xariiqa qaxootiga kala ifo dhagaxle iyo xagareer ayaa waxa ku nool boqolaal qaxooti Soomaaliyeed oo 30 sano ah u dambeeyay halkan ku noola maalinba maalin ka dambeysana nolosha qaxootiga waxay ahayd mid aad u hooseysa iyadoo raashinka qaxootiga la siin jiray la dhiibay boqolkiiba konton in ka badan laba sano ka hor ayay waxay xaaladda uga sii dartay kadib markay xayiraad dhanka socdaalka iyo isku socodka lagu soo rogay taas oo dawladdu sheegtay inay uga gol leedahay yareynta xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay Xakiim Axmed Faarax Ali dhaan waxaan joogaa magaalada Xagardheer ee taksiilanahay taksi weyn baan wataa haddana kan baa lagu soo celiyay Garissa iyo meel walba aan aaday bandowgi saan u lahayn waa lagu sii daray waa lagu sii daray waa lagu sii daray bishii 6aad taariikh 6aad sugeynay taariikh 6 saan u lahayn waa laga qaadi doonaa waana lagu daray 30 maalin baa haddana lagu sii daray bil dhamaan lagu daray hal aataana lagu daray hadii masaajidii iskuulihii dugsiyadii loo furlaa waxa naga ma dhaceen waxaana lagu daray 30 ilaa 3 saac ah ilmaha ween muxnoo taranaga maalinki dugsiga ilmaha naga rafaadsan shaqada naga xayiran tahay masaajidada naga xiran yihiin hawa haddana qaxootiga dhaxday noo furlaan waxba naga ma dhaceen qaxootiyashu way kala xiran yihiin xagareer aan ku aasanahay qaxootina waan nahay maarta waxaan dhinay madaxweynaha bandowga naga qaada aan cudurkan horta anagu in badan waxaan kala socnaa telefishinada wax maarta hadda xariyaha naga ku badan oo ku dhacay oo ama karantiin loo dhigay ama u dhintay maanan arag laakiin sa caalamka dhibaato far badan inuu ka hayo waanu maqalay telefishinadii iyo caadiga warbaahinta caalamkan kala soconaa laakiin sa dhibkii annaga isaguna soo gaarnay dhibaatadii baa ka soo hormartay ba isaga magaciisa iyo dhibkiisii waxaa soo horreeyay dhibkiisii imaantinkiisii waxaa naga soo horreeyay dhibkiisii waa naga soo horreeyay waayo ganacsigu dhibaato badan buu geystay aan hadda maareeyta la soo koobi karin waxaa kamid ah socodkii gaadiidka ayaa hakaday waxaa hakaday tii dadka binaad aanagu beecsharan gadnaa waxaan gadnaa raashin ma gadnaa raashinku wuxuu baahan yahay dad socdo oo kala socdo oo maxaan ku raahay wixii ka gata oo wixii maxaan ku raahay shaqo inay socoto dee afartii halay kula joogtaa dad wax siiso oo wax kale kugu soo biiray walaal soo iska fadhima marka dhibaato badan buu yeeshay xagga ganacsiga oo aad maareeyta u laxad badan dhan walba oo la arkaba waxbarashadii baa sidoo kale ahaa caafimaadkii baa sidoo kale waxyaabo badan oo dhibaato keensaday
marka waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala bin aadamka bulshada ka dulqaada ee nooc doon iyo diin kasto haystaan ba waxaan leena ilaahu ka dulqaad waayo nolosha bin aadamku cibaadada ilaahay ba adoon ka maartay isaga u fiican tahay ilaahay ba ku leh laakiin se bin aadamku waa bin aadam waa qaldka rabna bin aadama mid labaad ninkii amalkiisa hagaajistana isaga anfacaysan ninkii iska halayna isaga anfacaysan ninan kale kale wax kuma yeelay marka waxa weey bin aadamka laakiin noloshiisu waa isku xiran tahay dhibaatada ka jirta jeena ka bilaabantay ee adduunka saameysay halka naga fadhiganaga noogu timid annagoon arag ayadii wax u dhintay iyo ruuxaaya midna arag ayaa dhibaatadeedii waxay ka soo hormartay ilmihii wax noo baranayay waa kaka waxay noqday inay derbiyada fadhiistaan inay maxaan kuray turubka ciyaaraan inay maxaan kuray waxyaabaha kale ciyaaraan inay welibana maaragtay qaarkood ku daraan khamri iyo xashiishad iyo waxyaaba ka sii gudubsan waayo ilmaha karantiilkoodu waa waxbarasho ilmaha karantiilkoodu waa waxbarasho waxbarashadii haddii la way xagee lagu hayn waxay noogu iman jirtay dhan walba socodku waa isku socday oo dowladahan kale hadda soomaaliya iyo kenya ethoobiya saddexdaba waan ka ganacsanayna waa isku socdeen xoogga ganacsiga ugu badanna wuxuu ahaa bambaasa iyo nairobi iyo garissa marka xooggii kenya wuxuu noqday inuu dadkii awal hore ka imanayey ee wax kaa gadanayey ee maxaan kurahayey waxyaaba waxaa laga yaabaa halkan yaalla inaan in badan magaalooyinka ay ku yar yihiin marka waxaan bin aadamku waa isku nool yahay marka wixii oo dhanba wuu hoos dhac badan baa ku yimid xataa warshadihii furaashta iyo kuwii burka iyo kuwii wax o dhan ba hoos u dhacay wixii o dhan baa isku eri noqday khasaara la wada galay marka baalku meel walba uu saameeyay xagga dhaqaalaha markii la yidhaaho xagga ethoobiya waxaa weeyaan mooyaane waxaa noogu imanaya sida maaragtay bariiska digirta maxaan ku dhahay buskidada qaarkood waxyaaba badan baa isaga noogu imanaya tii iyaduna way xidhantay oo maxaan kurahay dee wax halaal wax ka yimaada hadda wuu iska yaryahay waxba kama yimaado tan ah kala xirnaashaha xeryaha aysan xeryxery u gudbayn lafteeda odays intee dhan bay leedahay de taa anagu waxaanu aragnaa hadda waarata waxoogaa xeryxerya inuu gudbinto inay nagu tahay xadgudub inay nagu tahay sababtoy tahay dadku inay wixii dan ah ay oofsadaan oo amba dan dhaqaale ha noqoto amba dan shaqsiyeed ha noqoto amba dad waa in laisu gudbo waa arrin munaasaba laakiinse arrintan tada waxoogaa dhan walba way naga cidhiidhida xanuunkani dhan walba uu naga saameeyey oo bini aadamka noloshiisa ee ku xinad uu naga saameeyey dhanka adan waan weli ganacsiga kusoo guda jirnaa dhanka huteeladii iyo shaqa abuurkii iyo iyada lafteeda waa side hadda kolle anigu ma ihi nin hoteel aho oo maaragtay xagga hoteelada waa laga horeeya laakiinse waxaan ka garan populationka marka hadda toban gaadhi ay maaragtay labaatanba soo istaagto hoteelada waxaan garanayaa aqli ahaan inay dadkaa safarka masaafurkii inay cunto badan ay u cunayaan u baahan yihiin marka tii haddaynaba gaadhiba imanin maxaa la cunay yaa cunaya wax ilan dadku ma kala baro kalaba safarkaa maaragtay wax cunaa inuu soddon beri oo kale ku daray oo maanta bilaabanaysa sideed u aragtaa anigu kolley madaxweyneha waxaan lahay de waa aragti oo masaalix muumado oo madaxweyneysaa waddanka kolley ka ah madaxweyne masaalixda waddanka umuna katal isleeyahay ma aha inuu isleeyahay wixii laakiinse anigu komitiyada dadka madaxweynaha ka hooseeya ee maxaan ku dhahay maamul goboleedada ah ee matela dadka shacabka ee xogta hoose u sii og ayaa waxaan isleahay way ka gaabiyeen wixii u sheegi lahaayeen madaxweynaha iyo sidii dadka masaalixdiisu ku jirta way ka gaabiyeen mal leh nooc doon ha noqotee countiyada dhammaan inay ka gaabiyeen baanu arkaa sababtoy tahay madaxweynuhu dee koynta walba ma tegi karo laakiinse waxaa weeyaan dadkaasi inay u gudbiyaan warbixinta saxda iyo dadku siduu ku badbaadi karo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maxaan kurahay wixiba laakiinse haddii hal jaanimu laga eego dhibka uu geysanaya dhaqaale burbur ku geysanaya cudurku iyo wuxuu dilaya waxaa ka badan dhaqaale burbur ku geysanaya ilaa laba countyba hadda laga qaaday xayiraadii sida kilifi iyo kumale ee laga qaaday kumale oo laga qaaday halka mandera nairobi iyo mombasana lagu sii adkeeyey oo la dhahay way sii xayirnaanayaan sidoo kale bedlow wax bilaabanaya hal saac saddex saacba hadda laga dhigay uu bilaabanaya tobanka habeen ama afarta habeennimana uu ku egyahay layidhi saacadaha iyaga laftooda iyo sidood aragtaa meelahan weli xayiraad lagu sii adkeeyey iyo meelahan laga qaaday hadda darad gaadhiba isagoo socda oo laamid ah ayay gabadh bandooda ka cararaysa xoog ku soo gashay gaadhigu ku dhuftay magti waa lasoo haystaa gabadhaasi kaafiyo way ka cararaysay
dhibka uu keenay cudurkani iyo cudurku dilka iyo dhibaatadu dadka u geysanay waxaa ka xoog badan dhibka kale u keenay. In dadka laga khafiifiyo waa sax oo bini'aadamku in saacaddeeda mu nugula ku dhiban, laakiinse waxaa fiican in maaragtay bini'aadamku waxyaabaha maldarrada iyo manafacaadka marka laisku eega shayga uu leeyahay shaygan kada waxaa ka badanba maldaradiisa. ganacsigu waxaan ogna inuu ku dhaqan yahay in deyn la iska qaato, in qofka qof kale uu wax amaahiyo, in wax la kala maaragtay la isdhaafsado. TIA-da hadda ma jirtaa mise way yaraatay? May way jirtaa, bini'aadamku weli mayna ka dhammaan oo rajadu ma dhammaanin oo dadku wax way sisiyaan oo waa la is-aaminaa oo ninkii daawal hor la aamini jiray haddana waa la aamini, laakiinse waxaa yaraaday socodkii badeecada waxay ka yaraatay halkii awal hore itemkii uu ka bixi jiray intaa matalan boqolkii hadda waxay kusoo urursantay 56. maadaama saad sheegtay inuu maciishadii socodkeedu yiri haddana ma raqiistay mise waa qaali? Ma alaabtu qaarna way qaaladowday waa la waayiba, qaabna hoos bay u dhacday. Hadda sida matalan caanaha kale way qaaliyoobeen, waxyaabo badan oo kale qaaliyoobay. waxa keliya hoos u dhacay bariiska uu qaaliyoobay, burka keliya hoosna u dhacay oo welibana muddo koobana hadda maalmo ah, maalmo macduudaad oo la tiriya. Marka waxa weeyaan cudurku dhibaato badan noo geystay, ilaahay naga dulqaado. Saddex xaro way isku furnaan jireen, hadda bandow guud dalka kenya la sameeyay anaga waxaan looga daran xirnaasha ay kala xiran yihiin xariiqa qaxootiga, xirnaasha ay kala xiran yihiin yaan looga daran hadda anaga bisi qaxootiga waayo uu kala adeegan jiray qaxootiga, isaga kala adeegan jiray. Hadda waxaa lagu soo reeyey kala xirnaashaasi uu kala xiran yihiin, taasaa wax walbaba hadda anaga noogu daran. Si ayada waxaan codsanayna hadda qaxootiga inuu isku kala furo oo maxay ahayd anaga aan kala adeegano yaan loogu daran. Xagga dhaqaalaha ari hadda dukaanka dhex fadhiya waa ciyaartaa, waad ila joogtaa adiga baaruud ah. Dukaankayga hadda biil baan kala ahay, caruurteeda biil baan ogol ahay, hurdu maaba ka bixilaayaba hadda wax waxba kaga gata markaan waaya. Mararka qaarkood waa bixiri oo waan iska seexanba. Aad iyo aad wax noogu dhimo bandogan, aad wax noogu dhimo suuq xumo, dhaqaale xumo. Waxay horey aanu haysanayn waan cunnay owlo tabar weyn maana lahayn, waxa aan haysanay saddex dolar bandow uu jiray baan cunnay. Hadda markan waxa weye caruurta ilkaa ina meel aan ugu qaadanaan garanaana hadda. ganacsiga dhulku galay, ganacsiga dhulku galay aad oo weyn. Ninkii xooga haystay iyo ninkii yaraaye hadda soo karaayay labada ugu saameeyey, aad u saameeyey, aad buu noo saameeyey aabo. Haddii hadda hawshan ay sii dheeraato hadda afar bilood bal ku dhawaad saddex bilood haddana maraya dibisha kale ee lagu daray dhammaan xaaladdu maxaad ku qiyaasaysaa? Dad badan baa mujaaha u dhammaan, dad badan oo xariyaha qaxootiga ku nool mujaaha u dhammaanaya. Haddiisan ilaahay uusan faradna furin, hay-adaha iyo maxay ahayd dowladda Kenyana aynan maxay wax la soo gaarin, mujaaha badan baa loo dhammaan, dad badan baa mujaaha u dhammaan. Xaaladay serious bay noqonaysaa. Si kastoo arrintu ahaataba, waxaan arki doonaa aragtida dadka qaxootiga iyo dareenkooda ku aadan saamaynta dhaqaale, nololeed, isku socod iyo kala xirnaanshaha arrintan ay ku yeelatay. Aad iyo aad dhaqaalaha aad buu noogu yeeshay, maxaa yeelay dhaqaalihii hoos buu u dhacay, qaxootigii dad bay isku noolaayeen oo macnaha xataa dad biil loo soo diraa jiray iyo dad xamaalata ah. Dadkii biilka qaadanaya waxba heli karaan oo haddii bandow dhacay waxba la soo, dad maxaa jira maalinkaas daily foodka soo dhacsanay, dadkiina alaab cusub markay timaaday uu alaabtaasi wax saarinay uusan wax ka heli jiray. Dadkaas aad baan ugu dhibqabnaa, dadka sidaa ahaa aan ku jiraa, dadkaasi waxba kuma haystaa meesha, aad baan ugu liidanaa. Maxaa yeelay bandowgan haddii dowladda Kenya hadda gudaha noo furi lahayd hata waxbaan ahaan lahayd, waddankii wuu xiran yahay, annagii dhaqaale ma haysano, wax soo gal oo waasha yimaadaan marka suuqa aan ka ganacsan jirno, daily foodkan soo dhacsan jirnay, daily foodkiina waa laana. Hadda bandowgan kale noogu daray dowladda waxaan ka codsan lahayn soddonkan kale lagu daray in nagala yar khafiifiya oo nagala soo yardhimo, macnaha maadaama oo aan nahay dadkii ganacsatada qaxootiga xaga dheera. Marka ganacsiga boqolkiiba maxaad ku qiyaasay hadda inta hoos u dhacay inta dhamma jiray? Boqolkii soddon hoos u dhacay xariyaha qaxootiga ee dhadhaab, gaar ahaan xagardheera
runtii hadaan arintaa ka hadlaa arintaas aad iyo aad bay noo saameysay waana ka xunnahay macnaha wadaxweynuhu macnaha bandowgu uu macnaha waxa weeye noogu daray aad iyo aad baan macnaha waxa weeye halkaa uga dhalisanahay sababtoo ah maadaama aan dad qaxooti nahay oo macnaha waxa weeye bandowgii macnaha lagu soo rogay haddana aad iyo aad baa arintaa noo dhibaysaa waxbarashadii waa la joojiyey dadku casarkiiba iska cararayaan bisbiskii waxba u dhimay waxba lama gadanayo maalintii laba saac oo subaxnimo dadku yimaadaan kabacdina 12 galabnimo ay ka rogmadaan macnaha waxa weeye dadku isku dan ma ahan dadkan qaxootiga jooga waa dad iska dan yar maadaama arrinta hadii laga weydiiyey boqolkiiba boqol macnaha saameyn weyn bay noo yeeshay aad baan uga xunnahay una dhalisannahay aad iyo aad buu noo dhimay maadaama qudaartu iyo hadda ganacsigu noogu imaan jiray waxaa nairobi maadaama jidkii hadda aan laisku mari karin dadku macnaha dhaqaaluhu isku xirnaa meeshuna macnaha waxa weeye aad u awalba qaxooti ahayd arrinta haddii macnaha aan ka hadlo aad iyo aad bay noo saamaysay boqolkiiba boqol aad bayna macnaha waxa u dhimtay dadkiina waxbarasho la'aan weeye dadkii iskuma bixi karaan isku gudub ma jirto boqolkiiba boqol ganacsiga macnaha aad bay noo saamaysay arrintaas waxaan ku talin lahaa inuu madaxweynu bandowga naga qaado dhaqaalaha la furo adduunka isku maro waddada loo furo aad iyo aad buu wax ugu dhimay waayo muddo hadda 4 bilood oo baarkan la sheegay cudurkan maartay dhaqaalihii hoos buu dhacay sababtoo qofba qof uu ku tiirsan yahay dhaqaalihii runtii waxaan dhihi karaa aad buu hoos ugu dhacay miciishadiibaaba kacdayba shaqana ma leh masaakiinta o dhan iyo dadkii o dhan wax shaqaa ma leh awal hore nolol qaxooti ba iska hayd marka runtii maaratay ilaah baan u caawanaynaa laakiin madaxweynaha arrintaas kamaana filinayn saasaan aniga kolebaynaa raashinkan sida galleyda muurdida misirta bariiska muddo badanna waan ka shaqaynaynay ilaa 1993 raashinka intaan ka qaadnaa waxaan geynaa nairobi mombasa ilaa wajeer mooyaale meelo badan baan geynaa maadaama waqti badan aan ka shaqaynayna raashinka ilaa muddo badan aan ka shaqaynayna dawladdu waxba dhib ay kumaana qabin laakiin waayahan dambe oo maaragtay ayadoo notiis iyo waxbana mid aan nala siinin yaa waraaqihii nairobi iyo mombasa lagu geynahay yaa dawladda hal mar ay naga istaajisay wax sabab ee maaragtay ay noo sheegtayna ma leh maadaama in badan aan ka shaqaynayna wixin ay wax local ay yihiin oo dadweynaha maaragtay kiilo kiilona 5 kiilo 10 kiilo 20 kiilo bil 2 bilood wax noocaas la aruuriyey wixii hal mar aan gaari la helaynina 2 bilood oo kale ama bil la aruuriyey maaragtay markaas sida ay gaari ay ku dhammaadaan yaan shaqadaanada ay tahay shaqadii meesha ahayd inta badan alaabta nairobi mombasa la geeya maaragtay dawladdu way naga istaajisay iyadoo notiis iyo waxban aan noo sheegin dawladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa midda countiga iyo midda dhexeba maaragtay raashinka in ay noo fasaxdo oo maaragtay shaqadaanada ay tahay annaga maaragtay maadaama hadda area dhadhaab within dhadhaab aan degannahay maaragtay within dhadhaab aan degannahay ma deganin hadda alaab soomaali laga keenin maaha soomaalina ma deganin maaragtay taa waa midda kale dawladda maaragtay wax hadda soomaali ka imaanaya iyo waxaan qaxootiyaha inay kala ogaato oo wixii ay kala ogaato yaan u baahnaan laheyn maaragtay maadaama say u joogtay ee waraaqihii naga istaajisay ay dhahday shaqaday waddada nairobi wax la aadin kara ma laha midda kale waxaan codsanaynaa maaragtay gaajada waa shay aad maaragtay u adag waa maaragtay dadka maadaama koronaga maaragtay aad u dhibahay maaragtay madaxweynaha wuxuu istaajiyey cunto kuma jirta maaragtay cuntada meel walba la geeya maaragtay meel laga istaajiyeyna ma leh waxaan codsanaynaa midda kale waxaa noogu daran hadda ninkan maaragtay oo rc-ga waraaqaha istaajiyey maaragtay in xayiraadda nagala qaado oo maaragtay alaabtanada sidaan u ganacsan jirna aan u ganacsanna qofkii laga shakiyey maaragtay hataa alaabta in station la geeyo oo la baaro maaragtay sida for example oo kale hadda sogam waa chakula kuku waaye maaragtay cuntada hadda ay soomaalida aad u cunto ma aha dadka in dhaqaalahooda la curyaami ma aha waxaan codsanaynaa maaragtay in nalo fasaxan shaqadaanada maaragtay nalo fasaxan rabnaa midda kale aan ku darsanayo waxaa waaye maaragtay annaga maaragtay maadaama hata aan deegaan aan nahay maaragtay mb baan dooranay mc baan dooranay markaan dooranay ka sokana maba aragnaba maaragtay waxaan codsanaynaa maaragtay dadkii annaga aan soo dooranay waaye dhibkaanada inay ka danqadaan oo maaragtay dawladda wixii ay noogu maqan inay nagala hadlaan na waan rabnaa maaragtay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhaqaalihii boqolkiiba 90 dhaqaalihii hoos buu galay maaragtay boqolkiiba 90 ku dhow dhaqaalihii hoos buu galay maaragtay gaajana wax cadow a maaragtay dhaqaalihii boqolkiiba 90 hoos buu galay wasalaamu calaykum waraxmatullah arrinta bandowga lagu daray waxaan u arkaa maaragtay waa annagu dhib bay nagu tahay maaragtay waxaan amar ilaahay uu keenay waaye maaragtay oo masiibo rabbaani uu keenay waaye maaragtay
in masaajidaha nala furo oo goobaha ibaadada nala furo kun waqaar kamid hooyooyinka Soomaaliyeed ee nolol maalmeedkooda ku soo saarta qaabab kala duwan iyagoo qudaarta goob goob ama in yar yar u gadahay kuwaas oo inta badan ku maareeya nolosha qoysaska caruurta iyo qaar kood oo xitaa agoon ah isla markaana aysan jirin cid la korisa hadaba xanuunka coronavirus intii uu bilowday isla markaana bandow lagu soo rogay qaybaha kala duwan ee waddanka xiriyahana gaar u ah dadka ay aadka u saameysay waxa kamid ah dadka danyarta dumarka iyo kuwa inta badan murqmaalka ahaa ama xoogsatada ahaa oo ku shaqaysan jiray xirfadaha murqmaalka ah sida inay gaari gacanka wadaan inay raashinka dejiyaan ama xamaal yihiin iyo kuwa sidan oo kaleeto gaalleyda oga ah qudaar ay dad kale ka soo qaadeen halkan hadda qudaartan aad u jeedaan oo moosku ka mid yahay iyo qaybahan kala duwan ee qudaarta waxay ka mid tahay waxyaabaha dumarka xirfadooda ku soo saartaan waxaa xusid mudan daawadayaal in maciishada boqolkiiba in ka badan 25 ay kor u kacday qiimaheeda iyadoo xitaa imaatinkeeda ay aada u yartahay isla markaana uu jiro sixir baran waxaa taasi u dheer iyadoo dadka inta badan aysan awoodin gadashada adeega daruuriga oo inta badan qaarkood xitaa looga soo diri jiray qurbaha waxyaabaha dhaqaalaha ah kadib markuu ehelkoodii wax u soo diri jiray uu saameeyey xanuunka coronavirus ay waayeen biilalka ay heli jireen duurka hadaan aadi lahayn KBR loo taayo geedka aad soo goosato lacag keennale raashinka laba bilooda laga dhigay kii magaaladii ma goyni karno waa qaali oo loorkii sokorta wuxuu marayaa 4,400 marka xagardheer sharci ma haysano gudaha kenya ma geli karno soomaali ma aadi karno bandown waa jira waxaan ku noolnahay fiican ma lahan kolley wax qabashada ilaahay baan ka sugaynaa dhib baan u aragnaa bandowga naftiisa bandowga dhib buu nuguhaya sankii baa nalagu xiray nafti baa nalagu reebay marka bandowga naftiisa dhib baan u aragnaa dhaqaalihii wax badan uu dhimay meel maaragtay wax naga soo gelahay dhan buu naga reebay marka dhaqaalaha aad buu hoos noogu dhigay marka arrinta aad iyo aad unbay noo saameysay aad iyo aad bay arrinta macnaha saameyn weyn xamaaliga ugu yeeshatay bandow waan u bilaabay gaari iska dhaafay hataa xagga iyo nairobi iyo wuyaal hataa wax nooguma soo galo marka kulley ilaahay kuma darnaada magaalada iska soo galna wixii macnaha marka ilaahay noo qor un waa kale alxamdulilah